musiiba rabaani ka dhacday waxaana soo dumay dhisme ka kooban saddex dabaq oo ka mid ah waa gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo ka waramaya dhaawacyada lix ka mid ah 12 qof oo ku dumay guri ku yaala degmada Xamarweyne guud ahaan inta degmada 12 qof 12 kaas qof lix qof ayaa waxaa kasoo gaartay in lix qof ayaa dhaawac fudud kasoo gaaray hal qof ayaa dhaawac xoogaa culus ah meeshaasi kasoo gaaray asagana waxaa haddana lala tacaalay isbitaalka waxaan runahaantii aada uga mahadcelinaa bulshada oo markii dumitaankan isla markii usoo gurubaday dadkiina wada badbaadiyey burburka dhismaha kadib goobta waxaa soo gaaray gaadiidka gargaarka degdega ah iyo hawlwadeenadooda waxaana u suurto gashay inay soo badbaadiyaan lix bad qabta iyo lix dhaawacan oo dhismaha ku hoos jiray gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyey dadka ka qayb qaatay gurmadka dadka bulshada deegaanka oo maaragtay gargaar u fidiyey sidoo kale gurmadka degdega aan uga mahadcelinayno sidoo kale waxaan uga mahadcelinaynaa taliyaha saldhigga iyo intii isgarabsatay iyo ciidanka booliiska oo amniga sugay dahab ku jiro guriga dumaysoonihiisa ugu dambeyn waxaa mahadsan ilaaha mahadsan ugu horan inta kalena intii gurmaday ayaa ku mahadsan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti ayaa ku dheeda tiri waaxda gurmadka ee degdega ee dowladda hoose ee Xamar ee dhammaan bulshada reer Xamarweyne oo kaalin weyn ka qaatay ciidamada booliiska ee degmada saldhigga Xamarweyne alxamdulillaah dadkii gurgaasi ku noolaa ilaa tiradooda 12 qofood ayay ahaayeen 8 ka mid ah ayaa 12-kood waa la soo badbaadiyey 12-kood waa la soo badbaadiyey 8 ka mid 6 ka mid ayaa dhaawac ka soo gaaray 6dan ee hamaama ee ugu daran tahay alxamdulillaah laakiin hadda iyadoo nabad qabto ayaa laga qaaday in bartii ku dhaawacantay ee isbitaalkeena la geeyay Maxamuud Aad Raadiyah iyo TV-ga City Muqdisho